kulankan oo ay ka qayb galeen guddiga gurmadka ka hortagga khatarta COVID-19 ee gobolka mudug mas-uuliyiinta maamulka degmada Galka iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka halwadeena caafimaad iyo xubno matalaya baahda saxaafadda gobolka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Galka iyo xarunta gobolka mudug iyadoo kulankan uu ahaa mid looga hadlayay sii xoojinta wacyigelinta khatarta COVID-19 iyo sidii bulshada looga baraarujin lahaa qaadashada tallaalka COVID-19 gudoomiyaha guddiga gurmadka COVID-19 mudane Xasan Maxamuud Hayl ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay isagoo sheegay ujeedka kulanka. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo wacyigelin lahaa oo looga wacyigelin lahaa xanuunkan dilaaga ee COVID-19. Waxaana la isku afkartay in si fiican bulshada loo wacyigeliyo, si wanaagsanna tallaalka loo qaato. Intaas baa la isku afkartay. Waana maxay ahayd inay hawshaasuna laga bilaabo saacaddan inay sidaa u socoto. Agaasimaha isbitaalka guud ee Galka Editor Maxamed Cabdi Axmed ayaa isna ka hadlay dhibaatooyinka la xiriira qalabka neefsiinta bukaanada ee ka jira gobolka Mudugga. Aad u saameyntiisu waxaan runtii hadda horna aanu sheegnay, haddana aanu sheegaynaa in isbitaalka aysan oolin oksijiinada ku jira ama silindarada ku jira aysan oolin. Wax yarka hadda la keenayna waa waxda bulshada tabaruc ay u keento oo meelaha laga soo warshay qaarkood laga keenay Hargeysa, qaar laga keenay muxuu ahaa Muqdisho laga keenay. Marka ahaan inta la isticmaalo maalin la isticmaalayo kabacdina xamar loo qaado ama Hargeysa loo qaado oo maalmo maqnaanaysa, haddana inta la soo bixiyo dib loo soo qaadayo waa dareemi kartaan waqtiga qaadanaysa iyo kharashka qaadanaysaba. Kulankan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno kala duwan kuwa oo sheegay in bulshada reer Mudug looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan wacyigelinta iyo gurmadka ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay isku duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo Cabdikariin Afshar Ciise iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Wasaarad ahaan inaan iraahdo bulshada Gaalkacyo ku dhaqan ama gobolka Mudug inaan ku iraahdo tallaalkii weli waa noo yaala, xarumihii lagu talagalay noo yaala. Waxaa u baahanahay in talaalkii aan qaadano waxaa jirta bulsho gaaraysa ku dhawaad 2000 ku dhaw oo talaalkii qaatay ana iskaaban wax dhibaatooyin caafimaad darro ay ka soo gaarin in aan qodo qaadano in bulshadii si dardar leh loogu adeego oo looga talaalo dhibaatada xanuunkaasi u leeyahay. Waxaan ogsoonahay muddadii hore ee loo asteeyay talaalka in ay soo dhamaatay, haddana loo sameeyay extension muddo 10 maalmood ah. Bulshada reer Gaalkacyo iyo inta hareeraheeda degan ee degmooyinka hoos tagta ilaa Mudug oo dhan waxaan leenahay ka faa'iideysta fursad baan hor taala. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta.